kulanka wada tashiga dib u eegista hindi sharciyeedka difaaca qaranka oo ay wasaaradda gaashaandhigu diyaarisay ayaa laba maalin ka socon doona halkan magaalada Muqdisho mas'uuliyiin wasaaradda ka tirsan oo wasiirka gaashaandhigu ugu horeeyo ayaana ka qayb galay iyo sidoo kale ururada bulshada iyo sharci yaqaano wasiirka wasaaradda gaashaandhiga مدن عبد القادر محمد نور جامع أو كلن كفري أي واحد وكان له أهمية هند الشرعيات كانوا أولى هاي وزارة قاشان لقى إيو سدا أي هاتن وزارة وهو لنتهاي إن قلياش دولة أي ميل مريان هند الشرعيات كا وزارة وهاي كم التهاي هي هذا عن بورجورن أو هير فدرالة أو قرن كان جودهان دفاع عيسى كشقينس waxaa kaloon adduunka hormaray u guuray in hay'adaha civilka ay kontroolaan hay'adaha amaanka waxaan rabnaa markay inay ka muuqdaan talooyinkiina iyo tusaaleyinkiina sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ay u shaqeyn karaan ama u wada shaqeyn karaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha civilka ah oo loogu talagalay inay maamulaan ama kontroolaan waxa kaloon aad u jecelnahay oo aan idinkugu soo bandhignay asbaabta aan idinkugu keenay oo aan rabno inaan talooyinkiina tusaalooyinkiina u dhageysan waxay tahay saad la socotiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal wuxuu kaloo ku jiraa oo xaqiiqdii wax fiican laga gaaray isbeddel nabadeed oo siyaasadeed mar walba in uu dalka ka dhaco haddana mar walba kama marna in shacabka Soomaaliyeed cabsi ay ka qabaan ama dareen ay ka qabaan in ciidamadooda qaranka si un ay siyaasad ugu dhex milmaan dareenkaas mar walba shacabku waa ku jiraa marka waxaan rabnaa sharcigan inuu dhidibada u aaso kalsooni geliyo shacabka Soomaaliyeed in ciidankoodii uu ciidan ka nasahan waxyaabaha inta badan laysku qabqabsado uu noqdo waxaan kaloon rabnaa in shacabka Soomaaliyeed talooyinkoodii iyo deeqooyahanadood waxaan u weydiinayn ugu muhiimsan waxay tahay sida ugu habboon oo arrinka loo hirgelin karo inay ka muuqato marka aad u mahadsan tihiin talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina iyo sida aad u jeceshihiin inaad ay uga muuqato aqooyahanadu uga muuqdaan dokumentigan waan soo dhaweyneynaa hindi sharciyeedka difaaca qaranka ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxa ay diyaarisay sanadkii 2019ka ilaa markaasna waxa uu ku jiray hanaanka iyo dib u eegista iyo dib u habaynta sharcigaasi mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxay haatan rajaynayaan in golaha baarlamaanka ay u gudbiyaan ugu dambeyn uu noqdo sharci dhaqan gala oo wasaaradda lagu kala hago hay'adaha kala duwan cali abdiraxmaan warbaahinta qaranka Oldu şu.